intana duwan muuqaalka saxaab wax niga raali gelinayaa dad maqashin cod iyo waxyaabo qaar xiliga aan duubay waxay habeena salaajliga codadka qaar ee iga soo dhaxgalay codadka eedii waxyaabahaas ee gurigay horteeda ka qayqayliyaan markaan iskama erin karo markaan ka cabsoonayaa marka kala lahaada codkayga laakiin maanta saxaab aniga noo wado wuxuu ka bilaamay wiil loo yaqaan gayna waa wiil geesi ah kaasoo shaqadiisu tahay inuu soo egtishaafo ama yani soo bandhigo waxyaabaha qarsoona ama jiminka qarsoona waqti hore waxa jiray dadku waxay ku sheegaysan jireen inay jireen saddexda caalam waxa ku noolaa caalamka jiminka iyo caalamka basharka iyo caalamka shayaadiinta marka jiminka iyo bini'aadanku waxay ahaayeen saaxiibo oo isfahansanayeen laakiin shayaadiinta ah kuwa ugu xunxun ee mar walba labada beegsado dila shayaadiinta isku dayanay maalmaha kamid ay la dagaalamaan sida shayaadiinta iska jecelyaan jinkii bini'aadamkii way midoobeen waxaana soo baxay nin loo yaqaan Shiifo ninka Shiifo loo yiraahdo wuxuu bilaabay inuu noqdo nin geesi ah kaasoo ka awood badan jimankii xitaa wuxuu la dagaalamaa shayaadiintii una ka adkaa dadkii ku noolaa bini'aadamka adduunyada ku noolaana wuxuu noqdaa xaalkooda mid aad u wanaagsan markii jimankii bini'aadamkii midoobaan ay iska celiyaan shayaadiintu ay labadooda isku soo jeestaan waxay bilaabeen is dagaalaan laakiin ninkii loo yaqaan Shiifo ayaa jimankii ka adkaada wuxuuna ku xirxiraa caalamkoodii jimankaasina ma awoodaan inay ka soo gudbaan caalamkoodii oo ay soo galaan caalamka bini'aadamka si ay caalamku laayaan bini'aadamka ku nool yihiin laakiin wiilkan loo yaqaan Shiifo ugu dambeyn wuu dhintaa dadkuna waxay noqdaan role model ayuu noqdaa oo sawiraantiisa wax ku dhajistaan guriyaha dadkuna aad ay u jeclaayeen ninkaas haddaba wiilkan loo yaqaano Guy waxa la saaxiibay laba qof labada qofna waxa loo kala yaqaanaa Saki iyo Shido hasku qaldina Shido iyo Shiifo waa ninkii la dagaalamay tanaaniinta Shidona waa ninkii saaxiib kaliin Guy markuu wiilkii baaritaanka sii sameeyo ee waxa uu waayay cadeymo ku saabsan shayaadiinta sinay jireen ayuu wuxuu yiraahday magaalada waan iska soo laabanayna kadib wuxuu bilaabay gaariga soo kaxeeyo kadib gaariga oo ku dhex jiraan ee hal mar wuxuu yiraahday stage gaariga waxa rabay aad meesha tababarka oo ku xaga ku soo tababartay kadib uu istaajiyaan wiilkuna wuxuu maada meesha tababarka wuxuuna dagaalamay tiniinkina ugu dambeyn ka guuleystaa markuu ka guuleystay tiniinkii oo wiilku magaalada soo galay ayaa waxa soo wacay xaaskiisa ama saaxiibadii waxay ku tiraahdaa magaalada ayuu soo socdaa waxaan rabay inaan si diyaariso hadiyadaas noqon doonto hadiyad qaali oo aan ku farxo markaas wuxuu ku yiraahdaa hadiyad qaali oo ku farxay aniga ay ku keen doona ee ha ka walwalin midaas ugu dambeyn markii saaxiibadiis yimaado ayaa wiilku ku farxaa wuxuuna ku yiraahdaa bakhaarka tag ama meesha dukaanka tag waxa doonto ka soo gado kadib meesha gabadha aadaa waxay bilownay soo gadato waxyaabay u baahnayd kadib oo ay faraxsan yihiin hal mar caalamku isbedela wuxuu arkay inuu caalamkii uu joogay uusan ahayn oo caalamku isbedelay caalamkii dhan uu burburay markaas wiilku waxa xun yiraahdaa xageen joogaa wiilkii isagoo garanay meel uu joogo ayaa waxa dhayn soo weeraro tiniinkaasna wuxuu bilaabay inuu ka cararo isagoo ka cararay tiniin ayaa gabadha Saki waxay bilaabay soo qabto shaarka oo soo gaarigi maase wiilku wuxuu ku yiraahdaa Saki iyo Shido iyo warama magaalada maxasan u galay daqiiqada gudaheed waxa la isku bedelayeen maase wuxuu ku yiraahdaa yaa tay adigu naman kuma naqaane maase wiilku yaa waxna ku yiraahdaa inigu miyana henshaadii Saki maase ku yiraahdaa anigu Saki iyo Shido midna lama yiraahdo midna maxaa naga doonaysaa maxaa rabtay maase wiilku wuxuu ku yiraahdaa وصاحب المبين يشيء محنية قلدن ما سوي الكوع قاعدين لو قبل جزء قصة الدماغ أما يعني مسكح دق أما الزمن كدو صول عبطي والزمن الشيادين تيتجالمين ويصول عبطي الشيادين سندس كقصة من قصة الدماغ أما مسكح دق مركول كينتاس أوجادو حدا ينوم مرجودو isagoo wiilkii saa u yaaban yahay ayaa wiilkii Shido wuxuu ku yiraahdaa caalamkii hore taqaanuu isbedelay caalamku uu burburay bini'aadamkii wax laga awood batay oo jimankii shayaadiintii uu heshiiyay haddana waa laga awood baday bini'aadamkii oo bini'aadamku wax lagu sameeyay qosla dimaaq cid xasuusan ma jirto xitaa anagu waan ku xasuusanay laakiin aad nama garanaysid wax lagu yaraa magaciisa marka uu san lahayn maase wiilku wuxuu ku yiraahdaa maxan iga khaldan an magacaas wiilkii xitaa ma baxsan maase wuxuu ku yiraahdaa waxaan ku sheegay saaxiib runtii waa taas in cid ma xasuusato bini'aadamkii waa laga awood badan yahay shayaadiinta iyo jimanka bilaad ku sameeyay qosla dimaaq ama maskax dhaq iyagoo saa u yaaban yahayn ayaa waxay soo galeen magaalada markay soo galeen wiilku wuxuu arkaa saaxiibadii hore uu jeclaa kadib gabadhii saaxiibadii uu ku soo booday wuxuuna baa la hadlay israaxo laakiin gabadhay ku tiraahdaa dib liiga istaagay yaa tahay kuma aqaanay mar dambana magaca igu yeer anigu lahayn markaas wiilku wuxuu yiraahdaa ma iga qaldan waa anoo ogin bilaanka lagu sameeyay qosla dimaaq ayaan wali sii dhibay amiyaa markaas wiilku wuxuu bilaabay iska murugoodo yani adduunka soo shaqeyn uu la yaabo kadib habeenkii markii la gaaray wiilkiisa iska fikiraya ayuu wuxuu yiraahdaa hadda wayna aadan meesha hore macbadka hay'adan soo ka ishtishaafiyay ee ahraamta oo ekeyd kadib meeshuu imaadaa wuxuu arkaa seef dhalaalayso iftiimisa seeftaasna waxa ka soo baxay codkaasna wuxuu leeyahay fadlan caawiyo meesha iga saaray badbaad kadib seef markuu karo wiilku qaado wuxuu tagaa caalam kale wuxuu arkaa gabadhaas oo gabadh jinniyada bilaadan ma ahan waxana ku xiran silsilad waxay ku tiraahdaa badbaadis fadlan silsilada iga fur maasuu wuxuu ku yiraahdaa kaama furay horta yaa tahay markaas gabadha waxay ku tiraa anigu waxaan ahay jinniyad ee fadlan badbaadis silsilada iga fur
kadibna wiilku wuxuu bilaabay silsiladu ka furo saa markuu silsiladu uga furo waxaa dhacay in khiyaato wiilkii soo weerar istiraado laakiin wiilkii weerarkeedu iska xakameeya wuxuuna ku yidhahdaa san kuguma ogeyne hadda waxaa tahay khiyaamad weynaatay anaa isku dayaysa inaad khiyaantiso maahan iyagoo saas kula sheekaysanaya ayaa waxaa soo weeray dragon kale ama tiniinkan waxaa dhacay wiilku inuu ka badbaadiyo oo caalamka ka soo celiyo kadib markay magaalada soo galaan wiilku wuxuu isku dayo in gabadhan baalasheeda qariyo ugu dambeyna gabadha wuxuu helaa qol bannaan qolkaas inuu habeenkii seexiyaa laa xayaata liman tunaadi isla habeenkii waxaa dhacay inuu soo weeraraan shayaadiinta magaaladii markay ogaadeen naagtii jinniyadda ay kasoo fakatay meesha kasoo baxsatay oo inay aaday caalamkii bini'aadanka markay shayaadiintu soo weeraraan magaaladii ayaa waxaa dhacay wiilku inuu dagaalamo oo shayaadiintii qaar laayo markaas waxaa dhacday in hogaamiye kooxda ugu sareeyay u qaabilsan magaalada ilaalinteeda inuu wiilku yeelayso u dagaalamay wuxuuna bilaabay inuu la kulmo wiilkii wuxuuna ku yidhaahdaa gabadha ma ujeeda timaha xadlihi waa gabadha ugu sareysa taliyaha kooxda adiguna waxaa noqonaysaa mid kamid a shaqaalaheeda waxaana noqonaysaa qof ay tababartay waxaa lagaa baahan yahay inaad difaacid magaalada oo shayaadiinta ka difaacid waxaan ka helnaysa u dagaalamaysid markaas wiilku wuxuu ku yidhaahdaa taas anaaba doonayaba waayo gabadha mar hore aan isku sii naqaani aniguna waxaan ka yimid caalam kale oo caalamka hore intaan ka yimin waxaan ahayn gabadhan my girlfriend bay ahayd oo yani saaxiibada ay ahayd waana jeclaa markaas wuxuu ku dhahaa caalam kale miyaad ka timid haddaba waxaa tahay dadka naadirka loo baahan yahay inaan helno oo kale si alla ajliga saaxiib hadda waxaa kusoo dhacday dabinkeenii haddana waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid fursadan mar dambana kuma soo mari doonto maadaama aad noqonaysid kuwa ugu sareeya kooxaha waxaana kaa sarinaysa gabadhaas aad sheegaysid oo keliya inaad istaqaanin marka hore kadib wiilkii waa uu farxay marka intaas dhacdo ayaa habeenkii markii la gaaro ayaa waxaa dhacay kooxii inay iska soo diyaariyaan oo midba midka kale u yeero wuxuuna ku idhaahdaa haddeed waxaad galaynaa dagaalkaasi markii waxaa shayaadiintu soo weeran magaalada aan ka difaacayno kadibna waxay ku gabadh wax kala hadashay wiilkii waxaana ku tiraahdaa adigu yaa tahay waxaana ay ku lahayd ninka igu sareey tariyaha iga sareeyan waxaad ku lahayd hore ayaan isku sii naqaanay gabadhan maasuu ku idhaahdaa haa hore baan isku sii naqaanay waxaana tahay ahayd girlfriendayda aan jeclaa anigoo kuusoo diyaariyay hadiyad ayaa waxaa dhacday inuu caalamku isbedelo oo caalamkan aan imido layaabka badan haddana waxaan filaya in zamanka maraan dib ugu soo laabanay oo caalamkii hore dhacay aan dib ugu soo laabanay la rabana inaan saxno khaladaadka markii hore dhacay markaas wiilku wuxuu ku idhaahdaa haddana waan isku diyaar garaynaa dagaalkan cidda aan beegsanayna waa inuu noqdaa ninka ugu sareeya shayaadiinta ama maamula maadaama dankaa aan beegsano shayaadiinta kooxa kala wada burburaysa markastoo dagaala galayana ogaa asxaabay waxa la beegsadaa ama qofka ugu horee la dilo waa hogaamiyaha kooxda ama yacni ninkan tashkiilada u dejiyay kooxaha qofkaas haddii la dilo kooxa dhan baa laga adkaaday saa la ajligeed wuxuu idhaahdaa wayna dilaan ninka ugu sareeyay boqorka yacni ah ama ninka taliyaha u ah shayaadiinta kadib waxay gabadhu waxay ku tiraahdaa horta maad quruuriyoonaysaa misariyaad ku jirtaa qofka aad leedahay handilno waa ninka ugu sareeya kooxaha taasina macquul ma noqonayso markaase wiilku wuxuu idhaahdaa taas anaa macquul ka dhigi doona haddii adiga macquul kula noqonayn ee fadlan hadda galna dagaalka ana isdiyaarino markaasaa gabadhu waxay bilowday inay tashkiilada u dejiso waxayna tiraahdaa marka ugu horeysa anaa weerara ninka ugu sareeya ama taliyaha u ah shayaadiinta inaguna hareerahaad ka imanaysiin kadibna saasa fudud baan kaga guuleysanayna laakiin saa fudud ay u malaynaya inay kaga guuleysan doonaan kagama guuleystaan maadaama way rabaan inay la dagaalamaan ninka ugu sareeya kooxda shayaadiinta haddaba maxaa dhacay waa inoo wada asxaabay ee fal muuqaalka leg saara kadibna waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan oo midba midka kale ku yidhaahdo diyaari naftaada kadib markay isdiyaariyaan waxay bilaabeen soo weeraraan kooxdii shayaadiinta ahayd dhulkay ka haysteen dadka biniaadanka markaas shayaadiinta waxay isku dayeen inay soo weeraraan laakiin wiilkii gaay wuxuu isticmaala awoodiisa wuxuu bilaabay inuu ka adkaado shayaadiinta qaar badan kamid ugu dambeyn wuxuu la kulmaa qofkii ugu sareeyay kooxda qofkaasuna wuxuu noqday gabadhaasuna waxay ku tiraahdaa waa waxaad igu awood badan waana ka helaysa u dagaalamaysid laakiin run ahaantii waxaan filayaa inaan adigu ka iman meesha ay ka yimaado dadka kale maadaama waxaad ka timaado caalam kaloo soo burburay oo horey usoo burbursanaay mase wiilku wuxuu ku dhaha useed ku garatay mase ku tiraahdaa saad u dagaalamaysid iyo mahaarooyinkaaga in aadan adigoo ka iman meelaha ay dadka kale ka imaadeen markaase wiilku wuxuu ku idhaahdaa haa run ahaantii waad garatay anigu kama iman meelaha ay dadka kale ka yimideen laakiin waxaan ka imid caalam kale caalamkaasoo ah caalamka mustaqbalka caalamkan hadda joogno yacni caalamkan haddaan joogno mustaqbalkiisa suu noqon doono ayaan ka yimday marse islaanta waxay bilaabeen xanaaqdo shaydaanada ahayd kadib waxay bilaabeen wiilkiina soo weerarto wiilkina waxay bilaabeen inuu isdifaaco oo gabadh yara kale la socotay in ay weerarki kadib gabadh yaroo rabtay inay soo weerarto wiilkii ee wax ay soo korinaysay ilaa yaraantiisa wax bilaabeen isku duuduubo waxshigaasna waxa ay cuqdad maadaama iyadu si xun ula dhaqmi jirtay kadib wax bilaabeen markuu waxshigaas ku duuduubo inuu wiilka ka faa'iiso oo israa fursadaas oo soo weerar isdhaho laakiin weerarka waxa bilaabeen iska difaacdo oo yacni iska qabato kadibna draagonkiiba bilowday inay maamusho dareenkiina ka awood bilisaa waxayna gelisaa meel madow oo mugdi ah waxayna aadaa meel kaloo ka baxsata wiilkii markay u aragto ninka awood badan yahay markaase wiilkii gabadh yar la hadla wuxuuna ku idhaahdaa ma adiga awoodda tusintaa leh way ka cabsootay
cabsatay marse gabadha waxay ku tiraahdaa may walaal ana awood ma tusin laakiin awooddaada ay gabadhan ay ka cabsooday islaantani marse wiilku wuxuu yiraahdaa aniga awood dadka igu sheegay inaan leeyahay anwana isku arkaa marse gabadha waxay ku tiraahdaa ha ilaawina adigu mustaqbalka ka timid dadka mustaqbalkuna ka horumarsiin dhanka awoodaha dhanka hadda jooga yacni tusaale niikeena tusaale fudud iminka Hiroshima iyo Nagasaki markii nuclear-ka lagu jiidayay Japan halkii mare yani nuclear-ka lagu jiiday hadda waa lagu leeyahay qaso oo Falastiin ku nool nuclear-adii Fat Man iyo Small Boy la oran jiray Fat Boy iyo Small Boy yani ku jiray lagu jiiday Japan kun jeer ayay gantaarada lagu jiido markaysa lala dhacay walaalahay qaza ay ka saameyn badeen marka saxaab siyaasadaas nima galay laakiin mustaqbalku marbuuk uu ka sii awood badan yahay maantigi mase gabadhu waxa ku tiraa saas oo kale mustaqbalka yani wixii dadku ilaahayeen ama awoodi markii la isku wada geeyo way ka awood badnaanayaan dadkan hadda nool oo qof walba awood uu haysto mustaqbalka ka yimid waxa dhigmata 10 qof awood ay haystaan hadda oo nool yihiin markaas wiilku wuxuu bilaabay inuu fahmo inuu haysto awood khatar intaas saxaab kusoo gabgaynaya maanta muuqaalkeena asxaab maanta aan yar baan naga codsado aniga wuxuu yahay subscriber iyo soo saar kanaalka cusub waxaan rabaa inaan soo gudbiyo qisooyinka maca salaam wa shuufakum fi xalqa jaaye